frada. Reer YouTube soo qoray laakiin comedy-ga ma aragtay. Waxay ilaahdo muuya nooga darto light ma afrada. Haye. Waayd salaam maxaa leedeen dadka? Asxaabteed maxaa leedeen? Waa mashallah. Gabadhan mag la soo siiyo weeye waa ku fadhiya. Geeyo waxa aad wado. Yes, haye. Gabadhii ka soo sheekay maanta makeup-ka. Naagtii hiba ahayd. Haday aragto waxa dhici karta haddii xilalnaya. Lipsigta badan. Saayel. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي ذو السلام يا ميل باجوكتان ريدي يوتيوبو وحايد الله يسود وهذا ومركلي علي شريف وشيكوين كيني برنامجي ديني إن حال ده هاري مها بلشدة ما أنت دعوان كاركيسان بانك هاليا مال مهان مقران كرايدون ومهال كانان كعاجيسي ماهيني بيزي آهان إذن مرده كرو حان بيزي كو أها ووين هدير آئدين شيغ مقران كرو ده بيانت نمجعلي واي أكتين واي تقاني مرك إن حالها وحيرا حوجا كعاجسي وحير بنك عاجسي إن شاء الله نكمل باك this week هدي لا يرادو إن ماشي بنك بلابيا هدي لا يراد أت بدي سلامي أت بدي سلوينيا إن وحن كهلايا قبل هذا أونلاين بنا كهلايا ولا تلينا يا إن حالها ماشان إيه هذا التيميد أو إيه سنة ده هيرجوكتو لبس سنة مياه صدق سنة مياه يجوكتو لندن بالدها أنا قال أتين سنة جوجنا أنا قارم لنا حالة ده حالة ده وشيء جاي يوم حالها بل إن وحي لحد بالنا يسوي حن أركي ماشي لده tik tok aan waxaan ku arkay iyadoo sidaas loo rifayo baalaha laga rifayo oo maxaa la dhahaa in dadku maagayaan qofba intuu soo qaatay malaha iyada waxay leedahay iyadoo dhahaysan arkay snapchat kaga ka soo qaadateen snapchat intii laga soo qaatay oo tiktok la soo gashtay ba wax la dul saaray oo wax lagu baalkiilo ku qorqoray wax liidaysan axmed saki miya is rabtaan axmed saki ba guursanaysa miya ana axmed saki ba rabtaa kuwana waxay soo qoreen axmed saki naag buu qabaana maxaa ninka weligaaba ninka nimanka naagaha ka qaadi jirtay naagtii horena nin baa ninkii horena naag baa ka qaaday axmed saki naag de waxaasi qoriyay marka waxay doonaan ha quraan waxaas dhan waxa ka muhiimsan waa hooyo caruur leh anuu intaasan kala talinaya waa hooyo caruur leh ninkeedin uu dhintay oo caruur aan kaligeed hooyo mas-uuliyad labadii mas-uuliyad ay saaran tahay marka aniga intaasan rabaa inaan ka hadlo dadku waxay sheegayaan iyo waxay ku maagayaan dee waa wax laga arkay weeye sababtoo ah hal mar bay maalintii horena waa eray hal mar bay 360 degree sidaa u wareegtay waxa moodaa wax ay rabtay laba wax waaye laba wax baa laga yaabaa inay ku kalifeyso macnaha inay wax ay hadda ku jirto qof laga hayay wax ay ku jirto oo rabta noloshaan fanka iyo fanaaniinta iyo waxaan la daba ardo iyo waxaan la daba yaaca iyo baartiga iyo rabtay oo laga hayay kadibna janis u heshay ama qof iyadu aan nolol soo marin oo maxaa la dhahaa aan soo helin macnaha markay yareed oo teenage ahayd fan soo helin oo ay maxaa la dhahaa haddeer xilligeed iyadoo carhooyo weyn oo caruureysata ay ka dhiganayso waqti ay qaadato waana waxyaabaha magaaladan inta London la dhaho dadka looga faa'iideysto iyada hadda waa laga faa'iideysanaya waxaa laga faa'iideysanayaa fame-keeda because qof caan ah oo social media caan ka ah oo muddo yar 1 year gudihiis ah maxaa la caan kusoo baxday oo sheekooyinkii waxa dadka sheekeyn jirtay bay ahayd marka waxaa laga faa'iideysanayaa fame-keeda waxaa la rabaa in maxaa la dhahaa fanka iyo waxaas iyo ruwaayadaha daawadmihi ruwaayadii hore iyo wixii macnaha oo dadka fanaaniinta Djibouti ay dhigaan waa laga yaabaa inaan fidlaag waxa hadda meelaha isdaba urday waxa ma daawado maxaa la ma daawado marka wax hadda qof gabar baa walaal saaxiibtii aan saaxiibanahay baa ii soo sheegtay waxay u tiri ruwaayadahay dhigtaa ii soo dirtay ma garanaysaa meeshaan markaa ka hadasho wax badan baa lagu soo sheegayaa wax badan baa lagu soo diraya maadaama aad hadlaysid oo ummadii la hadlaysid ummadii wax badan oo adiga aadan meelo laga yaabaa inaan arkin baa lagu soo diraya marka dadkaasi wixii ka faa'iideysanayaan fame-keeda inay fame ahayd oo caan ahayd baa laga faa'iideysanayaa meel kale looga faa'iideysanayaa laakiin maxaa iyada lumaya iyada waxaa lumaya mas-uuliyadeedii hooyonimada wixii haysay waliba labo hooyo iyo aabe isku ahayd maadaama ninkeedu dhintay wixii isku ahayd aabo iyo hooyo waxay caruur yaryar oo maxaa la dhahaa hadda macnaha haddii 4 jirro iyo wax yaryar ah oo mas-uuliyad badan u baahan oo maskaxda iyo jirkaba xilligay ka koriyeen ah bay haysaa marka hadday tiraahdo waxay leed college baan dhiganayaa maalintiin haddaa college baan aadiya tiraahdo habeenkiina aan life ahaa lahaato habeenkii o dhan life waaya xaflada taagantahay subaxiina college aad ilmahaaga aaway what time baa ilmahaaga la joogtaa what time ilmahaaga waqtigee siisaa yaa waqtigee la joogtaa ilmahaaga oo aad siisaa hooyadee tahay bii hooyo fiican anigu intaasaan ku leeyahay ama diid ama yeel ama macafinaayadhe it's up to you anu meeshaanaan ka hadlayaa wixii aan arkaanna ka falcelinayaa qofkii diidi lahaa iyo kii yeeli lahaa qofkana waxway si ilaahay kula ogyahay baa loola hadlaa ilmahaaga waxay u egyihiin kuwa aad dayacayso dad baa asxaabay waxay soo qoriyeen commentiga waxay kusoo qoriyeen
إن المهد والله يا معناه قف با كومنت سوقري الله المهد عاوي الله بو سوقري مكتاه قف با ريبلاي سيني يا مركا قف با وحو يري المهد والله يا يو لكي حاجو عيسبا عقبا ديضا او هيسا فيري دادكو وحوي وحوي إلا لأن لغو درسان وي دادكو بيت باي بيت بي كاغو ريان دادكو وحي اغانيان إلا حير المهد دادكا هيا بي اغانيان وحي وقتا قف لاستعمال يا سحاري شكدين او سون قولينا وحي وقتا قف لاستعمال يو oo aan ogeyn in la isticmaalayo waa lagu isticmaalaya hodanay hadhowna sidii gabdhihii ee maxaa dhahaa gabdhaha social media ka hadli jiray markii la isticmaalay baad hadhow cabaadi doontaa marka hadan tala ku siinayaa carruurtaada yaryarka ah reerka ilmahaaga yaryarka ah heeso oo hooyo iyo aabo noqo oo mas'uuliyadda dhexda u xiro ma garan karo waxa YouTube ka weeyday oo aad riwaayad ka helaysid maybe adiga inay ku farxad gelinaysaa laakiin aan waxa ku dhila carruurtaada korto waa la isticmaalay meesha landan aan laaydi sheegay marka meshan lana baldaha waa la isticmaala beerta la isgeliya hadii aadan aqli kugu filan iyo maskaxdaada iyo cagahaaga hoostooda hadaan socon ya waa lagu isticmaalaya waxa weeye dad baa jira dadka ku jira fanka ay la socoto dad caruurtooda social u soo koriyeen baa ku jira ya waxa la yiri saaxiibka nabiga wuxuu yiri calayhi salaam saaxiib fiican sameeyso hadaa sameysato ya saaxiibka sameysato kala noqonaysa هذا صاحب حسن سميته صاحب حسن بارقسه هذا ناق المهدي سوشيال سو كوريي اد انقطه محل لها اد دبا سوتو هبين ايمالين يا او اي كو استعماشو يا ما حقي ادي نولش حقي كو اوغتاه المهاغي كو واغ نبري سوشيال با كورين دون اوغو انت مسكحت جلي اني تلا ايغا تاي وا كولا تالينيا سببتو اه ان محل قفكو وخي او باهان يحي واخ لا تاليا هويلي وا ديمته باتل ميبي ابهانا ما اغرنيا hooyo iyo aabbeed baday dhinteen xitaa habareerahaad baa inay la taliyaan ya habareerahaad la taliyaan eedooyinkeeda la taliyaan haddii la talin soo ma ahan de anaga la talinayno halka kula jirno social media kula jirna anaga halka waxaan ka aragna kala talinayna waa wixii xun kala talinayna ya dadka waxay soo qorayaan aan farwaa waxay doontaa aato in haday aan farta ay haday Soomaali tahay iyo haday in xal dhaha waxay doontaa tahayba de af Soomaali bay ku hadlaysaa marka waxa weeye in cida doonto ahow dadka Soomaaliyeed baa ku dhex jirta qof baraha bulshada dadka Soomaaliyeed aan ka dhex ahaa tahay waxa ku fiican in caruurtaada aan laga dhex saarin oo aan hadhow intii meel cid la lagu soo dhigo oo nolosha ay ku jirto waa aragnaay qofku sidoo u nool yahay buu u dhintaa oo sidoo u nool yahay bay wax ugu dhacaan hadii bari sida u nooshay hadda saa u nooshay wajigaag saxda ahaan aragnay ma beentay baa asxaabe wajigeedi hodan wajigeedi saxda ahaa baan aragnay qofka ay ahayd ya anu waa isqaawisan kuma dhahay dirac inta xiranto kalaan xirta hadaan rabo gabsaarta halkaan aan saarsada hadaan rabo madaxa qaawan baan ka dul saarsada maba ku dhahayaba dirac bay xiratay ya shalay wixii ahaa iska ilo laakiin maanta waxaan arkaa hooyo dayacan inaad tahay oo caruurteedii ay dhahaysa subaxina college baan aadaya oo maxaa dhahay habeenkina life baan ahay oo party baan ahay oo party to party marna ruwaayad marka iyaga lagu isticmaalin baan ku dhihi lahaa oo aan barada laga saaray sidaa u jeedo ee maxaa dhahaa caruurtaada hadaan rabin in social ka qaato ama social ku kuriyo intii laga qaado lagu kuriyo ya oo bari in yar kugu soo baxdo ilmaha kan yarka oo miskiinka ka tagaysid oo habeenkiina abaarti ka aadaysid subaxina aad tir college baan ka aadayaa ya soo ma ogid in mas'uuliyadiisa ay ku saaran tahay soo moogid inaad ogaatid noloshiisa in xafaayadii laga bedelay in mid loo xiray inuu nadiif yahay inuu dharagsan yahay inuu meel nadiifa seexday intaasoo dhan ma ogtahay hooyo fiican maqaan ku dhihi lahaa anigu waa kula talin lahaa waa arkay dad baalaha ka rifaya oo maxaa la dhahaa oo waxay doonaan sheegaya waxaa arkay iyadoo barfuun saa isugu buufinaysa ilmeed yarko halkan garabka gacanta ka haysta baan arkay ya ilmaha wadankan waxa ku dhaca aksema ku dhacda waxa kale ku dhacda asma ku dhacda because wadanka ingiriiska waa ku badan tahay asma ku dhacda aksemana waa ku dhacda oo skinkana waxa kaga dhaca hal dhaha jirku kaga dhaca hadda markay ilmaha garabkeeda saa u haysta waa u jeedaani saa u haystay oo ay barfuunka saa isugu buufinayso de uma jeedaba ilmaheeda waxay u jeedaa kaamirada dadka halka ku jiray la hadlaysa ilmahan uma jeedo marka waxaas oo dhandaya weeye anaga waa ilaala aan lagu dirsan baanay halkaas aan ka aragnaa ilmahaaga iska dayicin hooyo fiican oo ilma aksema ku dhacda barfuunka asaa ku leedahay ilmahaaga halkan taagan afar jir halkan taagan barfuunka biriba arki doontaa waxaan kuu sheegay maanta uma jeedi laakiin maalin kale arki doontaa gabadha hoodana baan la hadlayay si ilaahay og yahay baan aniga dadka haddaan cid ka hadlayaba
si ilaahay og yahay baan ula hadlaa ma garanaysaan asxaabay marka waxaan leeyahay maxaa dhahaa maanta idiin wanaagsanaato haddaad tala siin kartaan tala siiya anigu intaasaan dhihi lahaa kolay maxaa dhahaa waxay tidhi axmed saki iyadoo dhahaysana waa soo aragteen debiyogii hore axmed saki haddaan rabo waa guursanaya maxaa idinka galashuba idin dhashee iyadoo caytamaysa marka maxaa dhahaa dee axmed saki haddaa guursanaysa dacid kale kuwa waxay lahaayeen nanaagu qabaa ma ogtahay marka ciddaa doontaa guursan kartaa hadeerta ciddaa guursan kartaa laakiinse number one waxa ah ilmahaaga ah hooyo iyo aabba isku tahay dhexda xiro ilmahaanayto meel uga soo bax waan lagu isticmaalaya ayaan lagu isticmaalin hadhow tolaa sidii faarax kaftan waxaa dhihi doontaa weel baan dhaqay weelkan heblo u dhaqi jiray baa dhihi doontaa anigu beenta ma sheegay aad baa idiin salaamaya aad baa idiin soo dhoweynaya waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan waa soo noqonaya insha allah berina haddii ilaahay yidhaahdo maxaa dhaha shaqo yaraa guriga kasoo socota maalmahana marka maxaa dhaha halkaana waa la rabay in la beenti gareeyo marka maxaa dhaha maantana ninka intuu u yimi baa ira iska tag bal beri imo wax yaraa iga dhidhiman waxaasaan soo gagadayaa hadda haddii ilaahay yidhahdo saaka dantistan lahaa aroorti baan soo geli lahaa aadaa idiin salaamaya asxaabay waa idin jeclahay maxaa dhaha been iguma imanaysaan aniga wixii runta igu imanaysaan iyo sidaan ka arka kulaashay hodan online anigu waxba ma dhihin waxaan leeyahay hodanay gabar baa tahay ilmo yar yar haysatee meesha ka kaco dhexda xiro ilmahaaga dhexda u xiro ilmahaaga iskoolkoodii waxbarashadooda buug baa loo akriyaa ilmaha habeenkii wadankan buugaa loo akriyaa waa meeshaa bari lahayd alfabeetada a b c d markaa bari xilligaasay bartaan xilligaas waa warqad cad maskaxdooda waxaa bartid waay qof kale hadduu kuu haya ilmahaaga xaggee ku ogtahay muxuu barayaa qofka kale muxuu u sheegayaa ma taqaanid ma dilayaa ma ogid isagoo xafaayadda wasaqa tahay ku xil miyaa la seexinayaa ma ogid ilmahaaga dhexda u xiraan ku dhihi lahaa aad baa idiin salaamaya aad baa idiin soo dhoweynaya meel walba maxaa la dhahaa ilmahaagana barfuunka iyo waxaa ka ilaali aksemayay kaaga dhicin ilmaha jirkooda halkaasaan ka arkaay waa nadiif hadeertaa laakiin hadhow tole xanuunaa laga yaaba iskiinka inay ku dhacaan ama asma ay ku dhacdo oo neef mareenka uu wax ka noqdo aad baa idiin salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu by videogana hodana ugeeyay gurigeeda ugu geeyay meelaha ugu geeyay kulaan waa la taliyay waxba ma maagine hodanay cafi masaabax babay ama cafi ama heedha cafini aday ku jirtaa waxaa maqlay qofaa iisoo dir maalmihii hore iyadoo dhahaysa ma cafinaay ma cafinaay maamada naa aniga maamaha dhihin ficay weli ma guursan hooyadaya maal dhuto waxaa ihi wallahi bilaahi hooye heblaahi waa wallahi heblaahi waa iga weyn tahay miyaa makaas tiri adiga ficaa lama guursan dee waa hooyaday moogtaa adiga waxay tiri naa facaa lamaba guursanay orod ilaahay baa awlaad dugsiyay alla hooyaday macaan hooya waa ku jeclahay maalmaha lama hadlin hooyaday waa dhooftay waa baxay soomaaliya jirtaa aadaa idiin salaamaya maxaa ladhaa telefonkii malaha iska bedeshay soomaaliya jirta xoogaabay soo samaysanaysaa ilaahay dadka roob hasiyo roob la-aana soomaaliya ka jirta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu warkiyaan badiyey.